مسؤولينتا دولة هوس ايدك مدلس عنوضو كاشان ايسا وسارة دا عافيمات كي هايد الكير ايا ساكا سيو دا تشير اولالا نظافة دا وقبلا وضي حافظة هيكا كوبان تاهي مغالا دا لاس عنوض اولالا نظافة دا ايا غورين ساكا لغبلا باي سوق هليب لها اي مغالا دا لاس عنوض اولالا هن ايا وحاور كعي ماير كدك مدلس لاس عنوض عبد عسيز حسين تار ولي اي وهلين ايا انحق عياها دولة هوس اي خضر اي مسؤولين كالا سعوتا وسارة دا عافيمات كي هايد الكير غورين تبالك عسي وحاكا هلاي يسدوها عافيمات كما قال هذا الله سعنوض محمود حاج خليفي يحق اياها دورده وسيد اقمد الله سعنوض خضر قاز وحي نكوشرنا وقت الروباتك وحي نكوشرنا وقت دوني دوائكا قايلين يسو حانو نظن لسو درسي عالم كأودن حانو نكا هاليست آية كوفيد 19 رونتي وحا مهم نقطي نظافة دا اي هاي جينكو انو نقضو حالبيغا لغو الالين كريو حانو والبا و دوني دان يالا وحا مركو قوه الرئيسة مهم نغطي إن ليس هور تاغو إن دادكو أي نذافة دو دا بغول كيوا بغول إلاليان هل كان وحاكو سوغان وإنو ما انتشوغنا حرونتا دولاد دو خوسي وحا إيغونا برنامج كان قيب لحال لكا قادنا إيه هيدا كير انترناشنال دولاد دو خوسي إيو وزارة دا هرمانين تعافيماتكا وحا نرونتي دور كان أولالها نذافة دا iyadoo lagu wacyigelinayo dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood iyo hareeraheeda in la ilaaliyo nadaafada walaal wuxuu socon doonaa muddo dhowr cisha wadoktor indho waxa socotay wacyigelintii laga hortagay coronavirus wax kasta oo laga hortagi karo waa la isku wacyigeliyay haday tahay in la kala durko haday tahay in maqlaaxya laga tago goobaha cuntada waxbarashada nadaafada faraxalka wax walba maantana waxa Laascaanood ka bilowday waxa weeye waa ololihii nadaafada oo lagu nadiifinayo gudaha magaalada Laascaanood ee saaka wax halka la isugu yimi ee hay'adda keer iyo dawladda hoose iyo arrimaha bulshada kulli waxa la isugu yimi in nadaafada laga shaqeeyo wasaaradda caafimaadka iyo dawladda hoose ee Laascaanood waxay maanta bilaabayaan olol nadaafadeed oo loo gol leeyahay yareynta iyo ka hortaga cudurka COVID-19 ee caalamka sida baan u silsilaya ayadoo loo marayo in la nadiifiyo ama olola nadaafadeed laga bilaabo dhammaan magaalada maalmaha ka soo socdana sii socon doona haddii aan la idmo waxaan bulshada ka codsanaynaa in ay nadaafada ka qayb qaataan ugu dambeyntiina waxaa isna halkaas ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Cabdi Casiis Xuseen Tarwale waxaa la qaadayaa olol nadaafadeed oo iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Laascaanood Hay'adda Care International wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool ololaha nadaafadeed waxaa loogu gol leeyahay ama ku saabsan yahay sidii qashinka la isaga aruun lahaa saad la socotaan baryahan caalamka wax ku soo baxay xarunka leh COVID-19 oo fara baas ku haya si aan uga hortegi lahayn baa loogu baahan yahay xarunka waxaa la ogaaday nadaafada nadaafad xumada inay dhaliso dowladda hoose Laascaanood waa dowladdii hoose ugu horreysay Soomaaliland ee qalabka lagu faraxasho meelaha muxuu ahaa bulshadu ku badan tahay dhigta maantana oo lahayd nadaafad baa la qaadayaa marka dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Laascaanood waxaan ka codsanaynaa inay hawlgalka ololaha nadaafadeed inay ka qayb qaataan qof kasti gurigiisa iyo meheradiisa iyo inta ku dhow inuu iska nadiifiyo ee aanu ka sugin muxuu ahaa in cid ay ka nadiifso nadaafadu waxa la weeyaa iimaanka barkeed Cabdi Fatax Marshall Badacast 24 TV Laascaanood.